madaxweynaha dalka jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siinaayo ayaa waxauu soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada ankara ee dhex maray dalka jamhuuriyadda soomaaliland iyo dalka soomaaliya iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka soomaaliya madaxweynaha dalka turkiga ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka turkiga madaxweyne axmed maxamed siinaayo oo waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka soomaaliland magaalada ankara ayaa waxa uu ku sheegay inay soomaaliya usoo hoytay guul wax ku ool ah go'aamadaasi isagoo ka hadlaya madaxweyne axmed siinaayo waxa uu yidhi بسم الله الرحمن الرحيم قامدا وحنو اركني اني قامانو اد يا اد غفرحني اي هاين رنتي سداد شيكتين قام لو غدرسد اي هاين دولته تركي waxay noo soo dhoweysay si weyn bay noo soo dhoweysay labadooda dhinacba si waxan bay noo wadaarsay waxay noo bujisay inay tahay dowlad ay dhab ka tahay aadna u daneynaya in muxuu ahay manaqada nabadgelyadeeda iyo warshaqaynteeda iyo inay aada iyo aada u daneyso ayaa nooga muuqatay muxuu ahay inaynu laba wadan oo u baahan iskaashadan ahayna way ka muuqatay waana ka soo baxday marka iyagana heer kasta waanu ka aragnay way nagu soo dhoweeyeen ilaa madaxweyne ilaa prime minister ilaa foreign minister ilaa heer walba way nagu soo dhoweeyeen labadooda dhinac way isu kaaya keeneen si wanaagsan waanu wada hadalay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda turkey sida ay yeeshay iyo hawsha ay ka waday iyo roolka ay ka cayaarayso iyo mandaqadeena cam ahaanba roolka ay ka cayaarta labada dhinac dhinac kastaba ka noqotay ama xagga nabadgelyada iyo sukaankii wax warqabsiga ay isku dadaalay sidoo kale tahay mooyaane waynu ognahay dee xataa shirkada waaweyn ay leeyihiin baa dalkeena muxuu ahay macalin ka baadhaya marka teerka waa dal weyn taariikh badan ay ka dhaxayso dalka reer soomaaliland ay ka dhaxayso oo taariikhdi berberiya kulahaa seelac iyo dunida weyn ogeyn marka waxa weeye waa dal aanu dhiirigelinayno in xidhiidhkeen uu sii wanaagsanado oo sii kobco waxtar weyn iyo qiimo badan u yeelan kara dalkeena dadkeena waatay mudane madaxweyne axmed maxamed maxamuud siinaayo in badan baad ku sitay siyaasadda geeska africa maadaama khabiirnimada siyaasadda aad aqoon badan leedahay qodobadan maxaad odhan kartaa waxyaaba qaar bay soomaaliya u faaideeyihiin todoba qodob markaad eegtay qodobada faa'iido weyn bay u yihiin somaliland faa'iido weyn bay u yihiin waxay muujinayaan horta somaliland dee ay u muujinaysa inay somaliland dal gooni u taagan ay tahay oo sideeda ixtiraam iyo qadar u leeyahay in qayb soomaaliya ka mid ah ayaan ahayn ay horta marka hore u muujinaysa isukaanki iyo wax wadaqabsiga iyo nabadgelyada ka warshaqaynta halkeeda laakiin dee way muujinaysaa aada iyo aada bay u muujinaysaa inay halkan sidii naloo tusaba dee in somaliland ixtiraamka iyo qadarinta ay mudan tahay la siinayo waan ma rabataa hoos looga dhigay ugu dambeyntii madaxweyne dowladda dalka turkigu siiba xafiiska madaxweynaha dalkaasi cabdila good war saxaafeed uu soo saaray uu kaga hadlayo kulankii labadiina dhinac ee madaxweynaha soomaaliland oo adiga iyo madaxweynaha dalka soomaaliya waxaanu ku tilmaamay turkigu imikun inuu soo jeestay sidii laba wadan oo afrikaan oo khilaaf ka dhex jiro uu xalka ku dhimin lahaa marka war saxaafeedka turkiga iyo isbedelka ku dhacay turkiga saad aragtaa wax weynoo qiimo baan u aragnaa waa marka hore sida loynu qiray inuu laba dal kala nahay labada dal in laisku soo dhoweeyo iyo inay wax waraqabsadaan iyo in badada danteeda ka wada shaqeeyaan wax ceebaal ku jira ma jira way fiican tahay dowladda turkuna inay taa ka shaqeynayso oo halka ka jirto way wanaagsan tahay iyona waxtar bay u leedahay mandaqada aynu ku noolahay caam ahaanteena gebiganaba laakiin sidaa sheegaysa waxa qiraysa in laba dal kala nahay oo labada dal inay kala nahay bay qiraysaa ixtiraamka iyo qadarinta aynu mudanahay wayna siisay marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa adoo masdmi thank you.